Somalia, Mahatangare, Ostad Wirti, Hestan, Walibta Sintos and Kosote, Omieda, Comfort Galbet. As the Milan will Ogazi, along our world, the heart. Right.
heesta may ka hadalaa somaliya ee Djibouti aan fagool lahaa ya la jiray arlada ana dhowr iyo toban sano kuma qanaay Djibouti ku noolay muddadaasay adeegna may hayeen darna aqyaarna ma in coin ee ana lay in haado waytay hanagadi laakiin afartan jira aha ifka hadda koy afartan jira aha mina walaal hore hilmaamay hadda ifka koy afartan jira aha maylan dhigantay walaal hore hilmaamay ama afartan jira lan wiin ah haddana lan hadda dhal xali dhali haan aha wal miseen qow laakiin maylaya may fade asala ana aafmaad qow isna aafmaadkii mu faylan aha markaas ka dib caawisho gale reer koonfur galbeedan caawada maylaya ada unug shimbiraadko oo awago elentis abul shakiyalo aadis kuma unto uryar hooba dareem aadis aha awshe aha inshel ogaayni irzaq suwa hanga aha markan uu iban ir ige damido mishal oshi aw kay maalmo alif wala lay wal mala adi ku suga macna qoomiyad reer koonfur galbeed isan hooba abwaankan wala lay wal mala isan singu sugeelay ha hilmaamin subscribe iyo like say dirigelin inoogu noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta